barakaatu waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. anigoo ku sugan magaalada Kismaayo waxaan maanta ku iidnay si farxad leh. alxamdulillaah ilaah ay mahad u sugnaatay oo 30-ka ramadaan noogu soo dhameystay nabad ah. waxaan halkan ka salaamayaa familkayga oo jooga Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga dhadhaab ee xerada dhagaxley. waxaan leeyahay farxad ku ciida, aad ayaan uga xumaa inaan la'aantiin halkan ku iido, laakiinse waxaan idin rajaynayaa ciid wanaagsan hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaan familkayga. waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan. waxaan kaloo sida gaar ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. waxaan idin leeyahay taqabbalallaahu mina wa minkum saalix alacmaal. ciid mubaarak. asalaamu calaykum waraxmatullaahi. dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ciid mubaarak ayaan leeyahay. magacaygu waa Ikraam Bulabeela, ka socota xaafadda Guulwade. waxaa maanta kusoo jimcaysanayaa waa stadio waamo farxadii dabaaldeg ah bishii ramadaan oo barakaysnayn intaa soo cibaadaysanay intii cibaadaystaba dhammaan. waxaan leeyahay allah noo dambi dhaafo. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. waxaa halkan ka ugu dirayaa salaan khaas ah waalidiinteeda, dadka Soomaaliyeed dhammaan, ummadda muslimiinta oo ku ciiday stadio waamo. marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. raxmaan raxiim. waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan bulshooyinka reer Kismaayo, reer Jubbaland, meel walbay joogaan. ilaahay baa mahad iska leh, ilaahay baa mahad iska leh, ilaahaygii wanaag badnaayo, fiicnaanta badnaayo, mahad iyo xamdi iyo shukriba iska leh, ilaahayga xaqa lagu caawadaa mahad iska leh. waxaan halkan dhammaan ugu hambalyeynayaa bulshadu weyn, bulshooyinka reer Kismaayo meel walbay joogaan, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Ibraahim Iimaan Cabdi. waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Dirshaaq Xaaji Catoosh, Cabdicasiis Xaaji Catoosh, dhammaan walaalahay meel walbay joogaan. waan u hambalyeynayaa walaalahay Muqdisho joogaan Maxamed Qani. total aad baan u salaamayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. hambalyo, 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 hambalyo. alxamdulillah, ilaahay baa mahad iska leh.